gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raju Cabdullaahi Dahab oo shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si diiran u soo dhaweeyay diiwaangelinta. Ay sheegeen guddida kala xulista ururada siyaasadeed iyo asxaabta qaranku inay 27-ka bishan Juun ay ka bilaabi doonaan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan soo dhaweynayaa shaqada guddiga diiwaangelintu ay bilaabeen ee shalay ay ku dhawaaqeen inay 27-ka bisha bixin doonaan foomkii ama maaragtay habraaci loo geli lahaa isdiiwaangelinta ururada loo geli lahaa. Taana waan soo dhaweynaynaa. Arrintaasi waa arrin sharci oo aynu u baahannahay waxyaalaha in hore loo dhaqaajiyo aynu u baahannahay. Waa markaynu komishinkeena ansixino oo aan jeclahay saddexda xubnood harena in la ansixiyo insha Allah si dhaqso ah komishinku noo hawlgalo ururka diiwaangelintu uu shaqeeyo oo shaqadiisa u qabsado kaalin walba oo bulshada ka mid ah oo shaqo lagu tabayo ay shaqadeeda qabsato. Waxay noo yaraanaya muranka, yaraanaya ishaynta, yaraanaysa dhibaatada iyo dibudhaca ku imanaya doorashooyinka ayaa yaraanaya. Marka waan bogaadinayaa qoladaana waxaan leeyahay shaqo fiican baa shalay qabateen, sidaana ugu socda schedule-ka inoo ilaaliya oo maalinba maalin iyo inoo amaahane sida ugu horeysa ayn howlihii inoo qabsan karno aynu u qabsanno. Tan kale in la wada hadlo, la heshiiyo, la rogrogo oo dadku wax isku ogaadaan iyadoo sharciga la ilaalinayo. Annagu wax dhiba uma aragna rajahan. Waxaan u aragnaa mar walba wanaagga iyo sharaftu waxay ku jirtaa in la iska war hayo oo dadku isku soo dhawaadaan ayay ku jirtaayo. Aan qori qori ku taag iyo mataqaana iska celidaas faraha badan aanay shaqeyn, laakiin sharcigu uu shaqeeyo iyo wixii noo qorra ay shaqeeyaan. Aad iyo aad baan taanu soo dhaweynayaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale hambalyihii iyo bogaadin u diray safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, kaasoo u sheegay inuu qabtay shaqo muhiim u ah guud ahaanba qaranka Soomaaliland. Waa ogtihiin dalka Kenya dhacdaa ka dhacday. Mar labaad ayaan hambalyeynayaa safiirka Barwaani oo ah nin aqoonyahana hawlkara. Waxaan leeyahay shaqada aad qabatay qaranku uu ku ogyahay, annagu raj ahaan waanu ku hambalyeynaynaa, si weyn baanu ku hambalyeynaynaa. Waa shaqo aan u aragno in dadkaagi iyo dalkaagi aad u qabatay ood meel wanaagsan ka soo dhalaashay. Marka adiga iyo tiimka kula shaqeeya safaaraddaba waxaanu leenahay hawl wanaagsan baa qabateen, halkaa ka sii wada. Iibinta Soomaaliland ama geynta golayaasha looga baahan yahay golahaas oo kale ah waa wax qaali iyo aada u sharaf badan weeye. Marka waxaan leeyahay safiir Barwaanina si fiican buu yeelay, wuxuuna tusay in mataqaanaa ay Soomaaliland awood fara badan ku leedahay halka iyada ah. Kenyana runtii waxa weeye waa dal aynu aada isugu dhow nahay oo taariikhiyan dee ilaa iyo beri aan dhoweyn aynu awada ahayn wadamada dee Ingiriisku uu haysta mataqaanaa isku siyaasadda ah, halkaana waynu iskaga dhow nahay. Marka inaynu mar walba siyaasaddeena arrimaha dibadda sii durkino oo ku tala galno inaynu daaqado badan isticmaali karno markay noqoto dunida, waa muhiim bay noo tahay. Marka waxaan leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo Allah aynu ugu guuleeyo safarka iminka inu doorashooyinka ugu jirno, kaam sicir bararkan Allah inaga soo jabiyo. Arinta kaleeta doorasho waxaan leeyahay arrimaha dibaddana waxaan u baahanahay inaynu sidaa ay safiirku yeelay ay cid walba yeesho oo Soomaaliland inu iibgeyna. Ugu dambeyntii gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raju ayaa ka hadlay sicir bararka sii kordhaya ee ka jira guud ahaanba deegaanada Soomaaliland, isagoo baaq dheerna u diray ganacsatada reer Soomaaliland. Waxaad moodaa in xaaladeena dhaqaaluhu ay arrin halis ku jirto oo ay aada u kacsan tahay. Markaad suuqyada marto ama dadka jilicsan eegto, duruufaha jiraana ay sii kordhayaan, ood arkayso baahi fara badan, shaqo la'aan fara badan, dhaqaalihii oo hoos u sii socda, waxaasoo dhan walaalayaal waxay nooga baahan yihiin dhowr arrimood inaynu isu geysano. Xukuumaddu inay shirar degdega iyo kulamo degdega gasho, go'aan iyo siyaasad cusubna ay ka soo saarto xaaladda ay hadda marayaan uu waddanku marayo ee dhaqaalaha kow. Waxay kaloo inooga baahan tahay dadka baacmushtarka ah ee dadkan weligood ka soo macaashayey lacagta iyagu qaadan jiray faa'iidada ah ee Ilaahay khayrka ku siiyey, inay maantoo kale eegaan qarankooda, dadkooda, shacabkooda ay eegaan, hoos u eegaan oo ay khasaaraan sannadood khasaartaa. Waxba ku yeeli maayo haddii aad 30 sano soo faa'iideysay inaad maanta kale ku tala gasho inaad dadka aad yacni adigu aad geliso xooggaaga oo lafi aad wax soo siisatay ugu yaraan aad ka siiso ama maaragtay wax u dhigmo aad ka siiso. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal inaynu isu naxariisanno. Irxamu man fi lardi yarxamu man fi samaa ayaynu u baahan nahay.
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليه او كليه او كليه كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سومالي لاند هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق سديد ابر سديد افرجيس اما حدق لبا ابر لبا افرجيس تايو واتيلسوم